wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muhaadirada Sheekh Umar in loo baajiyay codsi Sheekh Adankiisa ka yimid wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta warmurtiyadka ay soo saartay waxay ku bilowday in ay iyadu arrimaha diinta iyo awqaafta uu mas'uul ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka 3aad firqadiisa koobaad waxay sidoo kale warmurtiyadka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay dhexdhexaad u tahay dhammaan baaragtiyaha culimada Soomaaliyeed ee kala duwan mahadnaq ay u soo jeedisay Sheekh Maxamed Cabdi Umar iyo culimada la socotay gacanta ay ka geysteen gargaarka shacabka ku waxyeeloobay fatahaadda ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya mahadnaq ay sheekha ugu soo jeediyeen khudbadda uu ka jeediyey masaajidka isbahaysiga aqbalaad uu sheekhu aqbalay codsiga shacabka ah inuu muxaadaro u soo jeediyo waxayna wasaaraddu nasiib darro ku tilmaamtay in tashwiish lagu furay qabsoomidda muxaadarada sheekhu ciwaankeedu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago waxayna wasaaraddu sheegtay in sheekha isaga iyagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo wasaaradda awqaafta iyo diintana ay ku waafaqday soo jeedintiisa cabdirashiid maxamuud maxamed star tv